midowga arday dugsiyada gobolka Banaadir runtii wixii waqti loo baahan yahay. Waxa midoobay waa dugsiyadii. Dugsiyadu sidoodaba waxaa gacanta ku haya dad maamula iyo barayaal wax ka dhiga iyo hay'ado kore oo maaragtay aasaasay. Markaas kadibna dalladay ka sii tirsan yihiin. Marka waxa hadda isu tagay waxay yihiin dadkii gacanta ku hayay oo xog ogaalka ahaa oo baahida jirtana og, horumarka jira og, dhaliisha jirta og, halka laga dhutinayo og. Marka intaas ayaa waxay isu keeneen in ay ka shaqeeyaan horumarintii waxbarashada, wixii qabiica la dhammaystiro, wixii dhaliiloo jiro la daaweeyo, wixii horumar oo jirayna in lasii kaabo oo hore loo sii wado. Marka midowga runtii waa dadka ugu xog ogaalsan oo dugsiyada gacanta ku hayay oo ugu dhowaa. Inta kalena waa mu'asasiintii korka aasaastay iyo hay-adihii ay hoostagi jireen oo maamulayaasha qaarkood oo inta badan inta hadda midowga ka tirsan waa inta maarata aasaasayaasha dugsiyada ah. Ma ahan dad maaragta ama wakiil looga dhigay oo loo dhiibay. Inta hadda ee ka tirsan intaas waaye. Kadibna dalladay ka sii tirsan yihiin. Dalladuhu dugsiyo isu tagay ayaa ka tirsan. Marka laakiin midowgu waa meeshii hoose ee gacanta ku haysa waxbarashada noocaas oo kale.